inta markaan ka gudbo arintii waxay maraysaa runtii waa fidna de waxaan waa fidno dhimashadu way dhacdaa laakiin tan fidnay xambaarsan tahay ilaahay fidnada ay naga qaboojiyo marka koobaad waan baryayna ilaahay baan baryayna subhanahu wa ta'ala mar labaadna hawshi demeydki waa yaala waad ogtihiin oo talaajad buu ku jiraa waxaana la isu raacay oo dowladdii iyo culimmadii iyo odayaashii iyo cid walba iyo eheladii iyo qaraabadii in muxuu ahaa maydka aan la aasin ilaa waxa weeye ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa maxkamaddii maxa weeye marka maxkamaddii la saaro sharciga dabeeto markaa lagu fuliyo wixii sharcigu markaa ka qabo oo addee qisaastii ilaahay baa wuxuu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab arrintaasi markaa dariiqeedii bay maraysaa si fiican bayna u socotaa waa laga yaabaa xagga ilaahay dee war uma hayna dee wixii ka iman doona laakiin sida qorshuhu yahay inay laba cisho ama saddex cisho gudahood ku dhammaato ayaan aada ugu rajo weynahay marka waxaan doonaynaa markaa arrintaa kama aanaan fadhiisanin cid walbana diyaar bay u tahay waad ogtihiin yacni waxa weeye in meel walba laga hadlay aan dadka u sheegaynaa arrintaasi meel fiican bay maraysaa halkanna way ka dhici doontaa insha allaahu sidaan ilaahay uga baryaynan ku rajo weynahay ee la naga ballanqaaday halkanay ka dhici doontaa marka intaa horta waxa weeye dadku ha ogaadaan ta kale waxa weeye dee arrintana way dhacdo waa dil oo waa si xun bay u dhacdo waa dee fitnadaas laakiin dad baa ka faa'iidaysanaya waxaan rabnaa dadkaa ka faa'iidaysanaya ee fitanta markaasii buunbuunaya inay ilaahay ka cabsadaan arrintaa in laga joogsado fitnadu waxa weeye madax la qabtay leeda daba la qabta male nebiguna wuxuu yidhi alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadahaa war way hurudahay nagu kicinina ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed waaw asbuulkiisu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa